ciidankii amniga iyo dadkii iskaashanaya in la soo helo ninkii mootada waday iyo ninkii mootada ku dhex jirayba runtii kadib maxaan ku raadaa dadaal ay sameeyeen booliska iyo nabad sugida waxaan ka soo hadlayaa degmada Yaqshiid gaar ahaan taliska hay'adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxa jirtay wiil araga naafka oo lagu magacaabo Ismaaciil Cabdul Qadir in xalay la maanta uu cabasho ka ahaa dad oo markaas ku sheegay in ay hubaysanayeen isla markaana dhar cad ahaayeen oo xalay isagoo bajaaj saaran ay dhibaato u geysteen warkaas ayaa baraha bulshada aad la iskula waday shabeel ayaa maanta soo wareysatay hay'adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka oo arintaas ka duuleysa ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigtay ee kadib markii baaritaan amni oo xeelad ay sameysay bajaajtii Ismaaciil dabcan bajaajtiisa shilka la gashay waxaana la soo qabtay dadkii saarnaataas oo la xaqiijiyay in ay san ahayn rag hay'adda ka tirsan ama guud ahaanba ciidan ah ee ahaayeen dad shacab ah oo markaasii mootadii ay wateen iyo mootada Ismaaciil shil ay gashay sidaasna dhibaato yar ay soo gaartay ama dhaawac yar uu ku soo gaaray hay'addu waxay isku keentay Ismaaciil qoyskiisa ama odayaashiisa iyo raggii dhibaatada u geystay shilka gaarsiiyay odayaal iyo qaraabo ka socda waxaana halkaasii dabcan ayagu ay go'aan qoys ay ku gaareen in ay dabcan iscafiyaan wixii dhibaato halkaas ka dhashayna sidii dabcan xeerka Soomaalidu uu ahaan jiray ay u maraan hay'adduna waxa ay ka ogolaatay maadaama iyagu ay heshiis arintaas ku noqdeen in dhammaantood la soo daayo iyadoo weliba loo siiyey Ismaaciil in haddii uusan ku qanacsanayn xataa xeerkaasi dadkaasi loo xiri doono hase ahaatee isagu sida uu muuqaalkan ku sheegayo uu raalli ku yahay waxa dabcan qoyskiisa iyo qoyska dadka dhibaateeyay ay u soo qaadeen Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay maadaama habeen ay ahayd uu isagu u malaynayay dadkan inay hubaysanayeen laakiin aysan hubaysnayn ay ugu dhaarteen qoyskiisana ay u sheegeen sidaasna ay isku raaligeliyeen runtii meesha laga cabiray adduunyada markii la joogo meediyaha waxay leedahay awoodda afraad ee qaran ama dal runtii xalay markaan si isdaba joog aan meediyihii iyo ilaa saakay aan uga baahinay dhibkii isoo gaaray runtii wuxuu saameyn ku yeeshay dhammaan hay'adaha arrimaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa amniga ka shaqeeya ee dalka oo si fiican ayna arrintaas uga gurmadeen taasi waxay keentay in iyadoonana xataa dhibaato yacni warbixin dheer la raadinin in raggii ayaga qaarkood raggii ehel ahaa inay ayaga isu raadiyaan ciidankii amniga iyo dadkii iskaashanaya in la soo helo ninkii mootada waday iyo ninkii mootada ku dhex jirayba runtii kadib maxaan ku raadaa dadaal ay sameeyeen booliska iyo nabad sugida oo ugu horreeyay miidiyaha waxaa suurto gashay in raggii kadib ay odayaashoodii iyo odayaashaydii ay wada hadlaan wada xiriiraan kadib wadatashi iyo wada hadal dheer waxay qirteen inuusan ahayn qof nabad sugida ka tirsan maadaama habeenna iska dadka shacabka ay u moodeen mobile uu maxaan ku raaday uu ku sitay dhinac ay u maleeyeen inuu baskoolad sito mobilekaasna uu gacanta dhulka uu kaga dhacay uu soo qabsanayay wuuna dhaartay oo wuxuu sheegay inuusan nabad sugid ka tirsanayn uu yahay qof shacab ah qofka mootada watayna uu ka garaabay wuuna qirtay in ay khalad ahayd in qof araga naafka uu dhibaato inta u geysto uu ka cararo ugu dambeyn adiga kulley waa laga wada xaalay dadaal dheer maxaan ku raadaa ciidanka qaybihiisa kala duwan booliska iyo nabad sugiddu xiriir dheer oo ay la sameeyeenna waxay weliba ii sheegeen inay xaqiiqa aysan ka hari doonin welina iyadoo arrintaas laga xajooday waxay ii sheegeen inay ayagu hubin doonaan inuu qofkaas yahay qof shacaba iyo in kale maadaama been la sheegan karo mar walba been la soo sheegi karo nabad sugiddu barka waxay sheegtay in la raadiyo qofkaas la ogaado inuu qof shacab yahay iyo in kale si maxaan ku raadaa nabad sugiddu u xaqiijiso inuu qofkaas been sheegayo iyo inuu run sheegayo runtii aadan uga mahadcelinayaa in xilligan aan isla soo gaarno dhammaan maxaan ku raadaa ugu horeeyo taliya ku-xigeenka nabad sugidda taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir taliyaha nabad sugidda Yaqshiid oo runtii dadaal dheer kadib markii madaxdaas nala soo hadashay isna qayb ka ah madaxdii halgamaysay oo weliba garab taagneed ilaa xilligan ila soo gaartay waanu mahadcelinayaa runtii dhammaan dadka saaxiibada ah qoraalkayga iyo fariintayda meel dheer gaarsiiyay mar walba waa mahadsantihiin dhinaca kale taliska hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ee degmada Yaqshiid ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen isla caawa inta warbixintan baaritaankeeda shabeelle ay ku jirtay koox dhalinyara ama shabakad isku xiran
oo ay nabad sugudu noo sheegtay in degmadan ay ka geysanayeen dhac kuwaas oo lagu soo qabtay ilaa 10 moobil oo noocyo kala duwan oo sida aad u jeedaan nooca loo yaqaan smartphoneska hay'adana oo sugudu gaar ahaan taliska ee degmada yaqshiid ayaa waxa uu sheegay in dadkan ay ku dabcan hawlanaayeen dhibaateynta dadka shacabka ah iyagoo dabcan faraha kula jiray kiisaskan dhaca ah iyo sida aad u jeedaan moobiladan badan ee lagu soo qabtay waxana la horgeyn doonaa hay'adaha cadaaladda si markaasi loo marsiiyo wixii ay mutaysteen shaqo aad u wanaagsan oo baaritaan amni iyo dabcan hubinta dadka shacabka ayaa ka socota degmada yaqshiid iyadoo habeen iyo maalinba hay'adaha amniga gaar ahaan nabad sugudu ay u soo jeedaan sidii ay u ilaalin lahaayeen badqabka dadka shacabka ah maxamed soofaysan shabeelle tv degmada yaqshiid ashidant gaarigan ayaa cimrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa allah ilaaha aan makaanig wacad hadii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisuna waan fahmi waayay fiiri olida gaariga ee shalan ku shubay oliyo maba ku jirtee oliyooyinkan hadda socda haddaan annaga makaanig nahay aadan ugu wareerna oo imaratis oil ma isticmaashid miya imaratis oil oli aan ahayn gaarigaaga ku shubay